hoggaanka ugu sarreeya ee hay'adaha dowladda haweenka nagu matala si gaara guddoomiyaheenna. Meeshan waa goobtii koowaad oo burka lagu dubaayay laguna rasaynayay sabaayadda loorarka lagu xiraayo. Waxaa dhiman goobtii kale oo aada ogeydeen oo lagu diyaarinayay toonnada, timirta, sasinyaryaasha, go'yaasha, macawis ley iyo tuutayiyo naga horeeyo inaan u wada tagno annaga goobaha ay ku jiraan oo tooshkii leh oo sasinyarigii leh. iyadana maalinteedaa la soo aadayaa, diyaaradaha waa noo rogan yihiin, waa soconnaa. Sidaa u sheegteen waaye hoggaankeennana waa idinka. Goobtii koowaad marka indhihiinaad ku aragteen shaqadii inay socoto haddii allah awooda la ogolaado, ilaa meesha ugu dambaysana sidii aad nagu hogaaminayseen baan u gaarsiinaynaa.